shir baan lagu jiraa qof soo geli kara ma jiro cidnaba waay ha soo deyn cidna hadda laba balasni cidnaba laba balasni shir baan lagu jiraa waay inta madal cidna soo deyn ma salaam aleikum aleikum salaam taa xagga koordisa bad joog xawdi meeshaan warqad yar baa meesha shir baan lagu jiraayo ma meesha shir baan lagu jiraa cidna loo siideen maayo maanta tabaa shaadi lahayd shir baan lagu jiraa warqad imid ku gacantayday ku googoday warqad yar baa ka saxeexanaya dadkaasi waxa ay tumayeen warqad ay saxdaan bay doonayeen labiya maalin kasta u tumayeen shirkan waa maxay meesha faraa badan adeer garan maayo aniga wax lagu yiri halka taagno oo cidna siideeyne shir baan lagu jiraa amarka amar qaataan ugu ahay oo adigu iga soo saxeex ma aanu ma saxeex karo shaqada ma lihiin adeer inaadir hooyo waxa ku jiraahdaa wuu garanayaa kulli ugu saxeex war hordhigu may hormaydinka dadka cilinaya maya ficilna anagu anagu shaqadii baan haystaa waar aniga inaad waa kelmad yar oo qura weeyaano markii baan oranayaa soo noqonayaa kelmad yar kelmad laa cid gelmayso shir baa lagu jiraa waa kelmad qurun baan oranayaa waa soo noqonayaa markaa shir baa lagu jiraayo cid imminka lagu siideen maaye hor iska tag waar deenaar waxa weyn amoodin waa ruuxu maqlaysaa waa kelmad qura dee cid siideen mayse hor iska tag ma jirtaa cidna loo siideen maayo waa shir baa lagu jiraa cidna ha siideen maayo maqlaysaa hor iska tag si caasa toban jeer soo noqdaa doontido haage ku socota aday aad xafiiska beesha xafiiska ku socda xafiiska shir baa lagu jiraa hada shirkan socda waa maxay aan shalay sabti shirka lagu jiray hadii lagu jiraa shir baa lagu jiraa mar walba aan kuna anaga saasan ku shaagin adeer waxa weeye dambaan u leeyahay siida waa imminka waan ka soo noqonayaa maya kuma siidee karo shir baa lagu jiraa inaad eene marka la ku soo noqo maalin walba baa soo noqonayaa maalin walba shir baa lagu jiraa waxa lagu jiraa anaga shirkaas lagu jiraa imminka lagu jiraa iska tag dad suu kareysna sugo marka lagu yeedho kaalay waay waay harbiya boolad ma waalina mana miir qabne waa haasaan ku wareernay xaga tiirta maxaad u tagi weeyay ma dhaqtar ma aha waxaan haystay xaga ku socda war xafiis halkaan ka imo ah mid baan doonayaa laba kelmadood ku jiraa haye waxa lagu yiri shir baa lagu jiraa shir baa lagu jiraa baa lagu yaadna ah ma kan aad miga ku socotay deekan aan ku socdaa mid halkaan shir baa lagu jiraa kan war kan aad sheegayaa imi kan shir baa lagu socdaa arigu maxaan imi kan la mashquulsana maxaa ku helay 17 warqadaasan la wareegay aye sidee ugu noqotay imi ka maaragta ha gacantayda isaa ku noqotay markaan isoo imaado wax la shir baa lagu jiray warbal shir aan dhamaanay oo soo daba goobihii shaqada ayaa subax walba lagu wareeyay shir baa lagu jiray ee dadka la yahay bulshada ayaa u shaqeynay xukuumadii loo igmaday inay dalka iyo dadka hoggaamiso goobihii shaqadu taalay shir baa lagaga jiray miyaanay ogeyn iyagu dadkii u shaqeyn lahaa keenay u shaqeeyay yiraahay shir baa lagu jira waa iyagay u gaartahay dee iyaguna maru meel walba kama warhayn karaan iyagu keeno waxayna war dadka u shaqeeya goob walba askari baa hortaagan ilaa hadii askariga uu nasii daayo waanu geli lahayn ma sidaas ayaa askartu macal kula socda askarigu shaqadiisu haysta ha ku eedoobin askariga askariga amar baa la siiyey shir baa lagu jiraa dheh baa lagu yiri dadka iyo askarigu iyo isku wareeri shaqada waxaa la yimaadaa 8 subaxnimo ilaa 10 barkana shir baa lagu jiraa dadku waa ka sidaa u hortuma marka xukuumad 12 markii gaadhay waxaan way raweexeen dee way raweexeen xukuumad inay ogaato Soomaa marka maxamiyaan kormeerayaal ka daba imanay maalinta kormeerka ay ka baqayaan way shaqeeyaan waa maalmihii kale maalmaha la baay waxaan maqlay shir yar baan maqlay maxaan maqash waxaan la ogaa waxa lay xukuumadu waxay soo diraysaa dad aan la garanayn inoo dharcada kormeer bay ku wada marayaan goobaha shaqada lama oga goobta aan laga shaqeynayn warbixinteeda gudbinayaan wariye kuwa la soo diraa qaar bay iska celiyeen oranayaan may shaqeynayn sawir bay qaadayaan sawir muuqaal bay qaadayaan hoostay ka wada duubayaan oo dabina reportkaasay gudbinayaan maalinta waraday beena iska aamu taasi baa loogu qaaday taasi loogu qaaday maqli jirtay dad meelaha ka hadlay ilaahda arinta hadaa wax laga qabo oo khaldan yihiin waxba helay tanaa u baahanay wax laga qabo waa laga qabanayaa tan ma laga qabanayaa hadii laga qaban waayo tan dal ciidba jiri mayso taas aan muhiim arinta wax laga qab waa laga qabay dambiil dhar cada la soo diray aan la garanayno adiga aba si kale u hadlaya arinta may waan anu oo balay warqadaydi balay war balay say noqon kale oo in adigu hadii ay arinta aad si kale tahay may anu saasan maqla way ya taas hadii la qabto taas in baa ugu muhiim hay hay